بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بلاي اردن يا باس كب بسم الله الرحمن الرحيم. وعن سلام يا امه الصوماليه ملك استاج توكتو وان كو سلام يا سلامت اسلامك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلامك بعد وعن سلام يا كو رير وقوي ملك استاج توكتان وان كو سلام يا سلامت اسلامك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعن ابنهي ان كعدون كدعي كعدون شعب دول كان dul bahantu dego sool ugu horeysay magaalada laascaano kaadoon shacab inuu ka dhacay kaadoon ka shacab ninkii kiciyay dadkooda leynaya la dadkooda ka kaceen oo la leynaya nin doorkoodii siin iyo saad loo kala saari waayey markii dambena argagixiso lagu sheegay waxaynu ognahay inuu ninkan meesha haystayna biixi la yidhaahdaa dee waa siday sheegeen inkastoo aanay jirin aan darood ka waaninayo inay afka ka daayaan slm waxa la yidhahdaa ma jira nimankanan slm ma ahayn runtaan idin sheegay horena waan idinku sheegay iminkana waa idinku soo celiyay slm ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed bay ku dagaal gashay kumay dagaal gelin xaafad ka daaye way madheene nimankana waa nimankii laayay ee dhabarka wada toogtay markaa ninkii la ciilay ayaa magaciisi ninkale ku sheegaysa ninkani markaa wuxuu sameeyey meesha haystaa inuu cumar geelu la hadlo wuxuu yidhi gurguurta la hadal ninkan qaadwalaa waxaad ku tidhaahdaa garaadadaadigu yeedh waa la diidi waa anigii idiin sheegay inuu cumar geelu xamar buu tegi kii kiinayana waayin kiian etoobiyana waayin kii qaadwalaana waa fadhi waxaa la yidhi igad baa gelaysa iyo wax inay cumar gala gelayo gogol u dhigaya jabuuti somaali isaaqa iyo dhulbahanta sheekadu waa sidaa isaaq iyo dhulbahante ayuu gogol u dhigaya haddaba aan idiin waramo haddaba riyuhu hadday dib leeyihiin dib dabadooday ku qarsan lahaayen ina cumar geelaan inoo dalinaya haddaba ninka soomaali baabiiye waa ninkaa ninkaa sac jabuuti waa ninka soomaali baabiiyey wey aan idiin daliiliyo inuu cumar geelay soomaaliya si uu baabiiyey waa ogeydeen shirkii carta uu ihi soomaaliya waa walaaladay isu yeedha dagaal sokeeyaa daashaday gogol baan u dhigayaa dhulkoodii wadad soomaali baan ahay madaxweyne soomaaliyeed baan ahay jabuuti baan haystaa kaale waa la yimi wuxuu inoo sameeyey waxaynaan weligeenba isugu iman 4.5 buu inoo sameeyey wadad soomaaliya isugu iman laaday 4.5 ninka sameeyo soomaali kala qaybiyey waa ninkaa weyn marka hadduu dib riyo dib leeyihiin dabadooday ku qabsan lahay aan sii wado waa nin ciisa hooyadiina waa samaroon meel walba ciisiya samaroon baa dila dega wuu isugu dhiibaa maalin walba oo xeebta waad aragta isaga ayaa isku dira huwa hooyadii iyo aabihii markaasuu kuwaa soo siiya markaasuu yalaaya halkaa isku qabsada ma ninkaasaa sool nabad ka talinaya hooyadii iyo aabihii madaxa isu gelinaya hadday riyuu dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay waxay aan sii wado meel kasta ciise waata lagu weeraray dhulkoodii booyad biyaa weli midna uma geniya gurma daa hadalkiisa ciiseoo la laynayo oo dabeta ciise qurbahanka lacag ka ururiya jabuuti ugu diray yuu ka qabtay markaasuu akoon ku shubtay wuu yidhi halalaaya daay way dalkay ugu qabsanaya muxuu dalkii jabuuti ku abuuraya senegal central africa waxaynaan garanayno qurun iyo qashaabiira yuu ku abuuraya ma ninkaasa soomaali wanaag u wada waxaa kale aynu ognahay cod laga duubay isagoo le oog baynu shidaynaa oog ayaanu shidaynaa jigjigaynu oo ka shidaynaa hargeysaynu oo ka shidaynaa garoowaynu oo ka shidaynaa laascaanood baynu oo ka shidaynaa
kismaayeen u kashidayna xamar bay nu kashidayna waxaan kashidaynaayeen bro meel kasta oo ween kashidayna soo ay Soomaali isugu maqnaato ya ay mashquul isugu aatanay noo mashquulin buu warmani ka saar nabad iyo Soomaalinimada idin wado aan si wado afkeeda kale haysan weydiin aan si wado inaan iyo inaan wati laysa siyaasi Djibouti hada degayso inaan iyo inaan ba Djibouti laysa siyaasi siyaasad bay hayde ma ahayn deenan iyo inaan la siyaasi wuxuu doonayaa konfur meesha la yiraado ee xamar ka kowday inuu hawiyo isticmaalo ula hawiyo ee shaqeeya sidan san la ka yara wuqooyina isaa ku isticmaalo shaqada uu socdaa in Cumar Geel aan gunaanadii waa taa aan gunaanadu shaqada uu socdaa waxa weeye hawiye waa inaan xamar idinka idin isticmaala iyo konfur isaaqo idinkana waa inaan waqooyi idin isticmaala dayal isticmaal karaysa sax Djibouti baa tahay miya dekaalay oo nahaba asalkiisii horena xabashi buu ka yimid ma aha nin ciisa waa hilib ceerin weeye hilib ceerin naxariis male dadnimo male damiir male waa Soomaali xaqiiqda uu weeye asiwa ninka koranka ee meesha haysta lacagtu masaakiintan ka dhacay Hargeysa iyo Burcay iyo Lascaanoodi lacagtu ka dhacay yu sheer la galay warshada layr ee Djibouti lacag bay ka haya kan gurgurtana lacag bay ka haya marka waa ku shaqeysanaya haday aad u gasho lacag ay ku hayaan hooyada iyo aabaha dost ogaada waa dhaqanka in Cumar Geel ku shaqeysan ninkaas ee Djibouti marka ninka noocaas dhul bahanto ee ninka gacanta ku haya koranka ee gurgurta gacanta ku haya waxa ka yeeshan ma jiree waxa laale waxa doonta ku dhawaaqad konfurro waxa loo isticmaalaya hawiya konfurro loo isticmaalaya Soomaalinimo in la baabiiyo ayaa la doonaya oo gurubba meel la dhigto waxa loo socdaa waa intaa ninkana Soomaali wanaag u sameeyay daay wuxuu ku seexdaa ku soo toosa Soomaali sidoo baabiin lahaa way wani habashiyad yule bayeen ka dambi wani habashiyow way nin islaama oo ashahaata oo ciisa maaha wayo kaso waxan ka idin kaga soo bilaabay ciise waxa ku socdo aan juqlay way waxa ka galinti Senegal iyo buu shaqeynaya Sri Lanka Senegal iyo buu shaqeynaya Central Africa nin Soomaaliya oo islaama oo ashahaata maaha ninka ciisu baabi quraadu dibada ka galiya ninku qabtana quraarado nin ashahaata maaha ninka marka yayna ninka isugu tagin hawiyana waxaan leeyahay hawiya caqli galay ninkan gurgurta la yiraahdo aan madaxweyne ku sheegaysaan ma aha ninkaasi in Cumar Geel uu shaqeeyaa ma Soomaali uu ma shaqeeyo Djibouti buu shaqeeyaa ogaada iyo caloshiis iyo caruurtiis wixii doortayo hadhow Soomaali way baabaaday wariyaan Soomaali nala dhaweeyay sameeyay waaqiyaaqi maxay waa yaan aad ka maqlin hawiyo layma sheegay horanina wadadii haraqlaysay maraysa Soomaali waa loo soo galo wala cirtiraya rag loo adeegsanayna wad aragta waa in Xasan Sheekh ina biixi waxa noocaas loo shaqeysanaya waxaana ku shaqeysanaya in Cumar Geel iyo qurun iyo qashabirka iyo imaaraad iyo wasakh iyo gudafad balin gurigiisi loo adeegsanayo gubniinkiisa ka war balin gurigiisi gubniinkiisa loo adeegsanayo ilaahay baa ku dhaariyay ninka 4.5 loo sameeyo inaan ku kala tagno ee 4.5 sameeyo sol ilaahay baa ku dhaariyay nabad gelyo ka dhalanaya oo su'aal gogoshan uu la wareegaysanaya waa gogol suna waa gogol suna waa gogol baabiisa maaha gogol nabadeed waa gogol baabiisa laynagu baabiinayo had tagina Djibouti ninka tagaa waa nin ilaahay cadaabayo wey ogaada wala soo afjar ninka waa loogay wuxuu yahay waa loogay way waxa laga eegaa qofka tiisa laga eegaa qofka wax ku darsanayso imika kari meesha haysta ina biixilay koran dhaqle meel laale meel u qabtay lacagtii bay ka haya markaas ay warshada layr ee Djibouti yaan sheerin kaaga dhigin saas ugu shaqeynaya dhowr qasrina uu ka dhistay
ميلو قبنا يسكي حنيا يا يا حنيا يا هيا وكمر بو سعر ما هو قبنا ما درت وجبوت سعر مرو حيره قادو وداين انت ان انت دي بالا كرسيا ايو مرو واخ كلا سميه وكان افر مغالده لا غوده هدا بربره انتو تغي يا انتو جبوت تغي صدح الله روحه بدل انتو جبوت تغي بربري هرك سنت سجراوت او بربري دي هرك صح قلت كو ربطه مركه نوع اصل لو شقيسنيا نوع لو شقيسنيا ونوع وي تسوتا او حويان ان عمر قال لي ايقد كان يا وحنا لا وريغسا وحان سلايه وحان سلايه وحان سلايه ايقد يونايتد نيشن مرايك راشيا افريكان مدينه ادير ملها سول دول بهان تاله ايغا او تاله وخا سمسنيا ايغا دي وخا لا وريغ هو ايغا لسعد جبي سعد سعد جبوتي باني ايغا دي نكونايا كورغي سبابينايا ايغا ايغا نمرها اساقنا ماله هويهنا ماله عيسنا ماله تاروت كلنا ماله نما كا دول بانته اي كو شري غرادودي مدخيه مجو ودا جوغا اياله سيدي او غليان ايغا او تاله haddii doora waxay oranayaan state dulbahanti iyaga u taala yaan lagu wareegaalaysan igadna shaqo ilaahay kuma laha waa dul dulbahanta weyn hawiyana waxan leeyahay denika jabuuti wada ki dhamaay laydiin dhiibay haydan isticmaalo idinka idin taala xibana naga gelaan wax laale wax naga gaar wallahi ma jirto awl horeba waanuga aqligiina na qaan ya wadan dhan او سيدي سي او ورقدي يا قالك سيدا اسو ساري هي او وسارت كستا شيدنت هاي يلا يدي كيا شين غادي با فتسته اول هرب انا ورد يوغا نين دا يقانا اول هرب نين دا يقانا ايان ها هوي ودان دان او سا رن غريسن رن غريسن يا يلا يدي كغتي هل يدخل خرابه ده اللور ودو سمي ستين اسبارة بان نفاديو مركا امي كان ودن دن او عيدن لأ او وح والبالي يا اللي يدخل تقو امي سمبا سيحي ستانا اللي ده هفاديو ورور دو او ماشي الهي نفتي سيو جاي تبني ما هلقا ساكت تكتين بلوحا يدن كوشا قيسان ايه بلوحا يدن كوشا قيسان ايه ايه قول قول تكوشا قيسان ايه taas waa qodob qodobka labaad wuxuu yahay qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii mujrimka ah in baa hadlay wuxuu aflagaadeeyay garaad soofe balad degaystay madrayaa oo uu yiri dhibaato aynkan aynkan aynkan